iyadoo cudurkan halista ee caabuqa corona virus saameyn badan ku yeeshay adduun weynaha iyo warbaahinta gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyaguna dhankooda ka hadlay dhibaatada uu keeni karo cudurkani haddii uu soo galo deegaanka Soomaalida baaqna u diray shacabka Soomaaliyeed. Inaan bulshadeenna u gurmanaa kana wacyigelinaa caabuqa corona virus waa danteenna, waana danta bulshadeenna, waana danaha guud ee ummadda muslimiinta meel kasta jooga. Waxaan kaga hortegi karnaa caabuqa COVID-19. Marka hore farahaaga nadiifi, adigoon farahaagu dhaqnayn ha ku taabanin sanka, afka iyo guud ahaan wejiga iyo wixii la halmaala. Waxaad iska ilaalisaa salaanta qofka kale adigoo ka joogaya goobaha aan ku muhiimka ahayn sida maqaaxiyaha, hoteelada iyo kulamada aan adiga ku muhiimka ahayn xafladaha. Waxaan kaga hortegi karnaa innaga oo u hoggaansana awaamiirta ka soo baxaysa hay'adaha caafimaadka iyo dowladda heerarkeeda kala duwan. Muwaadin ka digtoonow khatarta xanuunka COVID-19. Sidaan wada ogsoonahay waxa uu saameyn dhaqaale iyo mid bini'aadmiba ku yeeshay guud ahaan dunida cudurkani COVID-19. Waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay ka digtoonaadaan khatarta cudurkani COVID-19. Muwaadin gurigaaga joog, markasta ku dadaal farxalka, ha isku tagin goobaha ay dadku isugu yimaadiin. Muwaadin, ilaali caafimaadkaaga, caafimaadka bulshadaada iyo caafimaadka ehelkaaga. Kulley waxaan qayb ka ahay wariyaashii maanta halkan u yimid inay ka qayb qaataan wacyigelinta ay bulshada siinayaan bulshada Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha. Guud ahaan waxaan oga digaynaa oo u sheegaynaa in cudurkan uu yahay mid si weyn u faafaya, isla markaana si dhab yar ay bulshadeena u aaminsan tahay inuu yahay mid aan saameyn lahayn. Haddaba si aad u badbaadiso qoyskaaga waa inaad ka taxadartaa meelaha dadka isugu yimaadaan. Cudurkan ayaa ah cudur si weyn caalamka uga qeeliyan, isla markaana gelgelay dunida, waxaana si weyn looga dareemayaa haatan qaar ka mid ah waddamada Afrika inuu cudur ku faafayo, iyada oo wararka ay sheegayeen in cudurkan uu yahay cudur meelaha kulul ku dhinta isla markaana aan ku noolaan karin. Laakiin taas waxaa soo gabagabaysay in waddamo badan oo Afrika ka tirsan uu si weyn ugu faafayo cudurkan. Daawada, waxaan kaaga digaynaa mar waliba inaadan qoyskaaga, aabbaha, hooyada, walaalka iyo walaasha iyo sidoo kale xaaskaaga iyo guud ahaan familkaada inaad ka badbaadiso caabuqa coronavirus si markaasi uga nabadgalaan dhibaatooyinka ay wajahi karaan qoyskaaga. Waxaan ugu baaqaynaa bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida, inay ajiibaan amarada iyo wacyigelinta ay u jeedinayaan waaxaha caafimaadka iyo hay'adaha dowladda qeybaheeda kala duwan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ka feejignaada, COVID-19 waa aafo dunida maasheysay. Kiisaska cusub ee caabuqa coronavirus ee ka soo baxaya dalkani Itoobiya ayaa ah qaar isdaba jooga marba amara kasii dambaysa, iyadoona weli deegaanka Soomaalida aan laga helin kiisas cusub. Sidaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka Star, Jigjiga.